Assalamu alaikum. Noloshaada hormar waana gurjina. Soonka kor iskur soonka marabi kor. Sharaftida mar baa hoosna u dhigudo malagayaawo in sharaftida hoos u dhacdo. Tabeem ku shaddad aan iska aqaanin oo odiyaal waabeen oo aqyaara u maray igala hadlaade ninkaas amaanka isii. Aku duul aad bartay sida loo hadlo. Hadana isku dayso in adiga kula hadasho. Daawadayaal sida muqaalka ku soo aragteen waxa gabi ahaanba burburay xiriirka u dhaxeeyay Kingsiki iyo Samara Queen. Balse su'aashu waxay tahay Manal Bel Manal gabadha la yiraahdo oo ah xaaska hore ee Kingsiki arintan kala taga ah miyay ogeeday? Waa iyadii barteeda TikTok soo dhigtay hadal jajjees ah oo dhiga hadal waliba ku jirta. Barnaamijkan intuu socdo waxaad ku ogaanaysaa adeemaha sababta kaliftay in ay kala tagaan Kingsiki iyo Samara Queen. Waxa kale ku arki doontaa waxyaabaha dhaqanka ama dhaqanku ah Kingsiki. Haddaba barnaamijka intan gudgareen waxaan si Soomaali mislaani walaalti maanka kaga cusnaaya in aad muuqaalkan like no saartid. Haddii aan ka mudanahay subscribe falan subscribe saaro gambaleelkan furo. Haddii aan ka mudanahay intaasna waad ku maasantay daawashadaada YouTube-keega iyo Facebook page-keega Umar Oscar waa anigu Umar Oscar ku soo dhawaaw qadar yar oo xayeesina. Dirkaagu wanaagsana wajigaagu dahabsana dabiigaagu edebsana dimadaadu araga u fiicana. Way hadaa wadayaal waxa isweydiinaysaan Umar Oscar mikrofoonka muxuu afka ugu hayaa? Wax kale ma ahan maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij xasaasi ah si aadan u maqalina maadaama guriga saxma uu yahay sida aadan u maqalina dadka kale codkooda ayaa mikrofoonka afka u dhaweeyay waa yahay waxaan rabaa horta intan ku gudbinin ayaa cadeemaha Kingsiki iyo Samara waxa kala geeyay intan ku gudbinin waxaan rabaa wax yar inaan ku xasuusiyo maxay tahay xasuustaas maxay tahay waxay tahay walaal khali waxaan fooda u saarannahay bisha Ramadaan bisha Ramadaan ayaan fooda u saarannahay soo waxaan rabaa ummada Soomaaliyeed inaan ka codsado hal arin arintaasna waxay tahay walaal macaan isku diyaari waxa ku sugeysa 11 bilood aad adiga Ilaahay subhanahu wa ta'ala qaladka gashay iyo ummadiisa qaladka gashay 11 bilood qaladka asoo gileysay ayaa bishaan 12aad oo hadda fooda noo saaran oo ku beegan bisha Ramadaan waxaan rabaa in aad ka faa'iideysid bisha Ramadaan oo aad sidii saxda ahaa bisha Ramadaan loogu talagalay inaad la timaadid si uu Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu ka caafiyo dambiyadii hore 11 bilood dambigii asoo gelisay inuu Ilaahay ka caafiyo taas waa taas taas intaas ugu baxay waa walaaltinimo waa Soomaalinimo waa Islaamnimo walaal macaan ku dadaal soonka iyo salaada iyo Qur'aan akhrinta iyo sadaqada ku dadaal iyo waalidkaagina baar u naqatid intaasna waa idinku daray aan ugu soo laabanay barnaamijkeena oo Kingsiki iyo Samara Kingsiki iyo Samara waxa dhacday in ay kala tagaan oo hadba buuq meesha ka dhex yiraayo soo buuqaasi waxa kaliya shay kara akshay ninka la yiraahdaa soo akshay waa ninka kaliya xogta og oo Kingsiki la socday markuu Samara Queen ay la kulmayeen waaye Samara Queen barnaamij video ah ayaa markaasi iyo live ku jirta screen recording laga duubay taas kan intan muuqaalka soo gudbinin waxaad muuqaalka ku arkaysaa Manal Beedajle marka Manal intan ku hormarin waxaan rabaa inaad ila daawataan Samara Queen muuqaaladeeda sharaftida mar baa hoosna u dhigudo malagayaawo in sharaftida hoos u dhacdo koos aan waxba maba ka sameen xiriir walaaltinimo waxaan xiriir kar Ilaahay loo ga wallahi oo billaah talaysan dhaxmarin waligeen hadda ma damcin asana wasaad mar baa xidhi jiray walaashay iga yaraayta ana walaalkayga taa dhiga wax kale isku meen jir laakiin asina meel soo fadhiisto waa ku jecelahay kan waa inhi tabeem ku shaddad aan iska aqaanin oo odiyaal waabeen oo aqyaara u maray igala hadlaade ninkaas amaanka isiyo waa dibsada walaaltinimadaas mar rabi waa yahay Samara Queen waad aragteen iyadoo muuqaalka ay soo duweysa balse inta aan reactionkeeda aan si faafagin waxaan rabaa inaad ila daawataan Manal hadana aku duul aad bartay sida loo hadlo hadana isku dayso in adiga kula hadasho sumo ugud inaan ahay macallimadaada wali cashra ku dhimana soo xaadir aroor waa yahay Manal waad aragteen soo Manal hadalkeedan wax ka baxsanina marka
maadaama gabadhan ay sheegtay in kingsiikay ay dad ugu dacwootay ee farax ay qaato oo ay dhahday waxyaaba social media baran-barankii waxaas inaysan ka helin ee markaas ay ninkan inuu yahay walaalkeeda asina uu dhahay walaashayda ma aha arintaas waa arin kale markii hadalkaan ka soo yeeray Manaal Beedajle waxay cadeynaysaa in Manaal ay hadal u gudbisay ama hadal u sheegtay Samar Queen soo Samar Queen ay aragtay arintaas markaa soo waxa jirta daawadayaal inayna muqaalkan uu shakiyay waxa kale jirta in laga yaabo in labadaaniba ila ahad barangi ay wadaan sababtoo ah na social media ama YouTube leeda waxay yaqaanaan siyaasad khaabka fiyuuska loo badsado ama khaabka qofka markuu cusub yahay oo kale social media lagu soo caanbixiyo aniga arintan ilaa hadda waxay ila tahay in ay tahay views rise sababtoo ah King CK wuxuu u dhaw yahay 1 million soo waxa laga yaabaa waxaanu dhan hadda aniga aan in soo gudbino in ay yihiin brand si madam Samar Queen ay King CK markuu u yimid ay 1 million ku gaartay King CK asigana uu rabo in uu 1 million isla bisha lixaad uu ku gaaro oo u dabaal dego soo ani arintan waxa ila tahay brand ilaa had brandi ila tahay sababtoo ah mar waxay ku leedahay wa isjecelnahay mar way masiirisa brandi iyo masiirisa soo dhiga ee gabar kale kam seereeso qof walaal macna walaal aad tihiin sidee u masiirisa naag kale u masiiree waa su'aal marka waxay ila tahay aniga in arintan ay tahay wax laga soo fikiray oo la raba in views iyo markaasi 1 million subscribe lagu gaaro taasna way cadahay soo qof walba oo wax garad ah akhli leh ama social media wax ka yaqaan ayaa arintan fahmi kara marka ani waxaan rabaa xabsiga aan u jeedin waxaan u jeedin oo dhan in ay yihiin waxan la idinku talgalay oo idinka suuqa ama makhaayada la idinku shito taas waa taas marka laakin waxaan rabaa in aan hal mid u sheego oo hal dadka oo daawanaya muqaalkaani ama muqaalada hore ay soo daawaday walaal macaan ha aaminin wax walba YouTube-ka ka dhaxdhaca sababtoo ah waxaad aragteen Daahir Cali soo oo caynaya nimac Joker bishaan hadda lagu jiro bisha saddexaad lagu jiro waxaad aragteen ama bisha Maars hadda lagu jiro waxaad aragteen inta san dalin waxa aragteen Daahir Cali soo iyo Ilka Cas oo isla joogan oo Holland oo markaas ku soo dhaweenaya xaaskiisa lacayn weeya waqtigaasna xaaskiisi lacayn weeya waa isla joogan waa aragteen waxa kale aragteen in social media wax badan dad badan is dagaalay oo hadana isku yimid waad aragteen marka waxaan idin ka codsanayaa walaalyaal in aadan marnaba aaminin waxa ka dhex socda social media ha aamin hana rumaysanin sababtoo ah waxa laga qofkan taageer marka aad u tihid qofka kale mucaarad marka aragteed inaad qofkaas la dagaashid ma ahan dagaalkaasi wax dhab ah ma ahan waa wax la rabo in maqaayada lagu kalkacsado waa wax la rabo in maqaayada lagu kalkacsado waxaad aragteen Drisle Cabdi iyo Samiixa gabadh la yiraahdo oo arin sameeyeen arintaas dad badan ka soo fariyeen jacayl ma ka dhaxay ma isguursanayaan inta la rabo waa intaasi halka mar ee Samiixa Drisle Cabdi haa la eeso dhaqdo intaas qofood ayaa daawaneysa markii arkeen in labadani markay isku yimaadaan views ka ay badan yihiin marka ama Drisle iyo Samiix markay arintood ka wada hadlayaan ama arinka wada hadlaama muqaal isla duwayaan markay arkeen views kod kor u kacay mar walba waxay ku dhadheelaan ummada daawaneysa si ay markaasi views ka u kordhiyaan marka walaalyaal aaminina wax walba baraha bulshada ka dhex socda marka aniga muqaalkan waxaan rabay inaan reaction ka bixiyo aan faahfaahiyo balse waxaan ogaaday in waxaan dhan ay yihiin barangi waxaan dhan ay yihiin barangi oo uu yahay wax laga soo shaqeeyay la rabo in markaasi views lagu helo soo aniga marka ma rabo waxaan serious aanin inaan ka hadlo waa ifaantana umleena aniga macnaa waxaan rabaa inaan ka hadlo wax serious ah wax jira inaan ka hadlo ayaan rabaa maadaama mowduucan uusan ahayn mid jira waxaan go'aansaday marka inaan bartiisa ku akeeyo aan ummada u sheego in waxaan u yahay
ووح نان سيريس اه اما ووح ان او عادي اهينن او انترتينمنت او ياهي marka daawad yar aad aad u maasantihiin daawashadiina youtube keega umar oscar waa nigu umar oscar soo noqot wanaagsan insha allah barnaamij xiiso badan waa idin haya waan idin soo gudbinaynaa maalmaha waa mashquul sanay waxba ku mashquul sanay allah subhanahu wa ta'ala ha ifuday aad aad u maasantihiin ramadaan oo kariim